asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti haboon daawadayaalidail ahaan tiimba meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii ewar iyo waano barnaamijkan oo aad maalin kastay wakhtigan oo kale aad naga fiirsataan telebishin keertede barnaamijka waxaan idinku haynaa wargeysyadii caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen ee xubintii dhinaca isboortiga iyo wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka iyo sidoo kale qormo aad u xiisa badan oo aan idiin hayno ee barnaamijka ee qeybtiisa dambe yo sidoo kale ee xubintii ee dhinaca qudaarta barnaamijka waxaan ku horeynaynaa wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ay qoreen bismillaahi ramaan raiim hadii aa ku horeno wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen wargeysyada kasoo baxaa dalkaasi maraykanka ayaa iyaku waxa ay maqaalo ballaaran ee ka qorayaan eewarbixin ay soo saaray aqalka cad ee maraykanku warbixintaasi oo sheegaysa in maraykanku uu diyaarinayo oo qorshe uu ku mamnuucayo sharikadihiisu sharikadaha ee dalkaasi maraykanku macaamilka ayla leeyihiin e sharikadaha teknolojiyadda laga leeyahay ee dalkaasi shiinaha waa qodob wareedka ugu qiimaha badan wararka ka soo baxaya da dalka maraykanka dowladda dalka maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay ku howlan tahay in ay godoomiso horumarka waaxda tignolojiyadda ee dalka shiinaha sidaasi darteed xukuumadda trump ayaa waxa ay ku hanweyn tahay in ay, ay soo saarto qodobe xeer oo ay kaga mancinayso warshadaha maraykanka ee eh xidhiirka la leh waaxyaha tiknolojiyadda ee dalka shiinaha qorshahan ayaa aamid weli la dhammaystirin oo qabica akiin laakiin isagu ah mid wakhtiga dhow ee nagu soo eedan e lagu beegayo in dawladda dalka maraykanku e ay meel marayso taasina waxaa iyadu marag u ah iyada oo dawladda dalka maraykanku ay arrintaasi u xilsaartay e, golaha qaranka amniga ee dalkaasi iyo sidoo kaleete wasaaradda ganacsiga ee dalka maraykanka oo iyadu arintaasi mas-uul looga dhigay la socodka habdhaqanka iyo macaamulka warshadaha dalka maraykanku ay la yeelanayaan dalkaasi geeska leyte arintan ayaa waxay ku soo beegmi iyadaa oo sidoo kalena ay sido ka jiraan mm -hmm. dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee iyaku jesad hurguuf siyaasadeed oo ku aadan waaxda ganacsiga ee caalamka waxaa sidoo kale labada dal ay yihiin labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan waxaana inta dambe ay isku haystaan amuuro ku aadan dhinaca ganacsiga iyada oo maraykankaah iyo sidoo kale dalka shiinuhu aya ku meel marinayeen ee bilihii aan soo dhaafnay qodobo xeer oo ay midba midka kale uu sare ugu qaadayo dhammaanba waxyaalaha kala duwan ee dalalkaasi laga soo dhoofiyo dowladda maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay maleegayso qorshe ku aadan amuuraha la xidhiidha ee amuraha e kulidi ku noqonaya dhammaanba horumarka teknolojiyada ee dalka shiina arintaasi waxay keentay in dowlada dalka maraykanku ay ka mancinayso in kastoo qodob kaasi uu yahay mid qabiah oo weli aan la meelmarin in ay ka mancinayso warshadaha maraykanku in ay xidhiidh la yeeshaan waaxda teknolojiga arintaasi ayaa ah in dowlada maraykanku ay da ku rabto mid ay ku curyaamiso teknolojiyada dalka shiinaha oo inta badan iyaku u baahan ee amuuraha ku aadan amba kafaa'idaysiga teknolojiyaha hore u maray ee dalka maraykanka dowladda dalka shiinaha ayaa arintaasi iyado wax wara aan ka soo saarin wargeyska lagu magacaabo la liberation oo ah wargees ka soo baxa dalkaasi faransiiska <imitation> ayaa maqaalu qoray wargeysku waxa uu ku waramaya in <imitation> lix iyo toban dal oo ah ee daa ka mid a dalalkaasi reer yurub ay isku maandhaafsan yihiin eshir shalay ka qabsoomay ee dalkaasi e magaaladaasi ee rixel oo lagaga hadlayo arimo ee la xidhiidha edadka sooguroytiga amaba muhaajiriinta caasimadda dalka belgic ee brixel waxaa shalay ka qabsoomay kulan hordhac ah oo u qabsoomay lix iyo toban dal oo xubin ka ah midooda yurub amuuraha u waaweyn ee laga hadliyey ee kulankaasi ayaa waxa ay hayeen ammuuraha la xidhiidra qaxootiga iyo sidii loola dhaqmi lahaa amuurahaasi ee kala duwan ee ku aadan qaxootiga oo inta dambe qaaradamqaaradda dalka yurub ay ayaku isku haystaan waxaa arintan sidoo kale ay kulmisay ee maalintii shalay toole madax ka socda dalalka midooda yurub oo tir ahaan dhannaa lix iyo toban dal iyo sidoo kale hogaamiyaal kala duwan oo ka socday dalalkaasi waxaa amuuraha u waaweyn ee laga hadlay kalfadhigaasi ayuu waxa ay hayeen amuuro la xidhiidha qaxootiga sida aadka u ballaadhan inta damba usoo food saaraya qaaradda yurub iyo weliba sidii arintaasi loola tacaali lahaa ee loo maarayni lahaa waxaa dalalka iskuu yimiday kulankaasi la sheegay inay arrintaasi isku, si, in, si, isku maa dhaafeen kama soo bixin wax heshiis ah oo la meelmariyey waxaa arintaasi sidoo kale ay tahay mid logu godal xaadhayay kulan u qabsoomaya dalalka midooda yurub oo isagu dhacaya maalinta khamiista iyo jimcaha ae nagu soo eedan waxaa arintaasi ahay mid lagu dhafaqya jirayay amuuraha qaxootiga si ballaadhan ayay madaxda reer yurub ee dhan lix iyo tobanku ay uga hadleen amuurtaasi qaxootiga iyo sida loo maareynaya iyo sidii arintaasi wax looga qaban lahaa laakiin madaxda ayaku goobtaasi isku yimiday ayaa isku maan dhaafay madaxda qaar ayaa aaminsaninlameel la mariyo xaduumo ayaku qaxootiga lagu taakuleyo ooiyka baxsan dalalka midoga yurub qaar kale oo kamid a madaxdaasi ayaaiyaku aaminsan inlameelmariyo xerooyin xidhan oo dalalka midoga yurub lagula soconayo hadba qaxootiga soo gala oo qaxootiga dal iska sajila o dal kale gaadin halka qaar kln arintaasi ay ka biydiidan yihiin a rabiba inay soo dhaweyan qaxootiga kulanka shalay ayaa waxa uu noqday mid layskumandhaafay oo wax heshiisa ay kasoo bixin waxaa sidoo kale lagu ballansan yahay in kulan uu dhex maro dalalka midooda yurub ee maalinta khamiista iyo jimcaha aynagu soo eedan taasi oo laga hadli doono amuuraha ku aadan lacagta yuroga laakiinse dadka saadaalin ayaa sheegaya in arintaasi ay hadheynayso amuuraha qaxuutiga iyo sidii arintaasi looga hortegi lahaa raadiyoga lagu magacaabo ee erob ah ayaa warbixin uu sii daayay waxa uu ku waramayaa raadiyogu in dowladda dalkaasi ee faransiisku ay heshiis ee dhinaca ammaanka ay la sexeexatay sideed dal oo ka tirsan ee midooda yurub dowlada dalka faransiiska ayaa heshiis la seexexatay sideed dal heshiiskaasi ayaa waxa uu yahay mid isagoo ku aadan wada shaqeynta ammaanka iyo sidoo kaleeto xoogag mideysan oo ay yeeshaan midooda yurub waxaa dalalka aya kuwa heshiiskaasi shalay to ugu qabsoomay maanta ay kaleyihiin dalka faransiiska jarmalka espaan bortuqiska iyo sidoo kaleta dalka hollond iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka midooda yurub waxaa heshiiskaasi ay tahay mid iyagu ay ku gaadheen in sidoo kale la meel mariyo xoogog midaysan oo ay yeeshaan midooda yurub iyada oo arintaasi uu ugu horeyntiiba soo hindisay madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron oo qorshahaasi u gudbiyey midoga yurub midooda yurub ayaa aya iyaku la sheegay in arintaasi laysku raacay oo iyakaa la, la ekeeyey in la meel mariyo amuuro sidoo kale ku aadan ayarad in la meel mariyo qorshe ciidano isku dhafaytiran oo ay yeeshaan midooda yurub oo ka baxsan ururka oto iyo sidoo kale ururka midooda yurub waxa hogagaasi loogu talagalay sida warbixintu ay dhigayso in ay noqdaan kuwo iyaku ka jawaaba hadba dalkii xaalo deg dega ay la kulanto amuuraha ku aadan egagixisada iyo sidoo kaleta tiirinta dalalka si ayaku ka si, hay, o, isagu, isagu da wain, si ay ka qarxaan dhibaatooyinka dabiiciga ee dalalkaasi waxaa la sheegay in dalalkaasi ayaku heshiiskaasi lagu gaadhay uu yahay mid sidoo kale ay xumin ka tahay dalka ingiriiska oo sagu isagu dhowaan ee dibadda ka joogsanaya midooda yurub waxaana dadka ka faalloonaya amuurtaasi ay sheegayaan in midooda yurub xoogagan ay yaku dan u yihiin maadaama dalkaasi ingiriisku uu isagu dhowaan ka baxayo midooda yurub sidaasina uu kaga soo xumid noqonayo amuuraha iskaashiga ammaanka ee dalalka midooda yurub nuxurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa faransiiska iyo sideed dal oo ka tirsan dalalka midooda yurub ayaa waxay heshiis ku gaadheen in ay iyaku meel mariyaan ciidamo midaysan oo iyaku u dhexeeya dalalkaasi oo ka jawaaba hadba dalkii dhibaato dabiici ah amba dagaal amba fal argagixiso uu ka dhaco wakaaladda wararka u fidisa dalka turkiga ee anadoli ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku waramaysaa in dalkaasi ee turkiga ee doorashooyinkii ee madaxtinimo ee ka qabsoomay ee dalkaasi uu si aqlabiyad le ugu guureystay ee madaxweyne rajib dayib erdogan waa qodob wareed ka waramaya doorashadii madaxtinimo ee shalay toole ka dhacday ee dalka turkiga ku dhowaad lix iyo konton milyan oo <t> reer turkiya ayaa iyaku u dareeray doorashooyinkaasi si rasmi ah waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha talada haya ee dalka turkiga raseb e, dayib ordogan uu ku guulaystay doorashadaasi wareeggii hore ee doorashada waxaa doorashadan ay sidoo kale tahay mid uu aqbalay musharaxa mucaaradka ee ku cidhbinayay madaxweynaha dalka turkiga jagada madaxtinimo oo isaguna soo gaadhay ilaa iyo boqol kiiba soddon madaxweynaha dalka turkiga rasep tayib ordogan ayaa waxa uu ku guulaystay boqolkiiba saddex iyo konton codadka la tiriyey waxaana doorashadaasi ka qaybgalay dad ka badan toddoba iyo siddeetan boqolkiiba dadka ku dhaqan ee dalkaasi oo la sheegay in si ballaadhan doorashadaasi looga qayb qalay waxaa arintan ay iyadu meel marinaysaa in madaxweynaha dalka turkiga raseb tayib ordogan uu isagu shan sano oo kale uu isagu sii hayo hogaanka dalka turkiga arintaasi ayaa waxaa caalamka si ballaadhan looga dalbaaddegay dadka turkiga ee ku dhaqan caalamka dadka turkiga ayaa sidoo kale ka codeynayay dalal iyaku ka baxsan midg ka baxsan ayahaahde dalka turkiga oo dalalkaasi ay ahayeen ee ku dhawaad ilaa iyo lixdan dal oo iyaku dadka turkiga ae qorbo joogtu ay doorashadaasi si rasmi ah oga qeyb qaadanayeen uu si guud ahaaneed waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha dalka turkiga rasab dayib erdogan uu ku guulaystay doorashadaasi waxaana madaxweynaha oo ka hadlay amuurtaasi kadib markii lagu dhawaaqay codkaasi uu sheegay inuu tahay mid uu filayey oo sidoo kalena uu aada u soo dhaweynaya waxa uu sidoo kale sheegay in guusha rasab dayib erdogan ay tahay mid iyadu ay u a guul dhammaanba dadka turkiga ee ku dhaqan dalka iyo caalamka daafihiisa waxa uu soo dhaweeyey uu ka waramay in turkigu uu tallaabo xoogan sii qaadi doono mustaqbalka waxaanu sidoo kale ammaanay duurka turkigu hadda ka qaadanaya caalamka iyo weliba tallaabooyinka u hadhan ee turkigu rabo inuu horey ugu sii maro waxaa si guud ahaaneed abanuxurka warkan oo noqonaysa in dalka turkiga doorashadii shalay looga dareeray madaxweynaha talada haye ee dalka turkiga raseb dayib ordogan uu doorashadaasi ku guuleysay halka baarlamankana lagu soo waramayo in isbaahaysiga xuminta ka yahay xisbiga a kb ee uu madaxa ka yahay madaxweynaha dalka turkigu oo sidoo kale si aklabiyad leh u helay kuraasta baarlamanka ee dalka turkiga e wakaaladda wararka u fidisa dalka ruushka ee sputnic oo ah wakaalad e, afka ee faransiiska wax ku qorta ayaa iyadu waxa ay ku waramaysaa wakaaladaasi in uu dhulgariir kiyaastiisu ay tahay shndhbicshan uu ku dhiftay ee dalkaasi greega dalka greeg dhulgariir xooggan ayaa ku dhiftay goob ka agdhow xeebta kalamanta ee ku taalla koonfurta dalka greegta dhulgariirkan ayaa waxaa quwadiisu ay dhan tahay shan dhibicshan maanigtiid wakaalada maraykanka u qaabilsan culuunta arlada ayaa waxay sheegtay in dhulgariirkan uu isagu hoos dhuka u galay ilaa iyo boqolkiiba soddon halka sidoo kalena lagu soo waramayo in dhulgariirkan uu ballaadhkiisu gaadhay ilaa iyo toddobaatan e kilometer ooo arintaasi ay gaadhay ilaa iyo deegaano ka fog goobta dhulgariirku ka dhacay wararkii u e horeeyey ee iyaku arintaasi ee ka faalloonaya ayaa weli hadaasi sheegin in wax dhimasho ah amba dhaawaca halisa ay j ay, ay, sawway, ay ka dhaceen aba uu sababay edhulgariirkaasi xoogan ee ku dhiftay dalka greegta gaar ahaan goobta ka agdhow gobolka kalamata golomata ee isagoo ku yaalla koonfurta dalkaasi waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in dalka greegto ay ku yaallo amba uu maro khayd isagu aad loogu yaqaano dhuulgariinka kheydkaasi oo marka uu ka si baxo dalka greegta isagu sidoo kaleetena gaadho dalka jaarka la-ah waxaa khadkaasi mar kasta amba sanad kasta lagu soo waramaya in dhibaatooyin aad si u ballaaran ay ka dhacaan khadkaasi sidoo kale waxa uu gaadhaa dalka turkiga oo kala horeyta dad badan ay ku qor waayeen amuurtaasi qodobkan nuxurkiisa amba murtida qodobkan ayniisoo tabaynayna ayaa waxauu yahay dalka greegta dhulgariir ayaa ku dhiftay goob ka agdhow gobolka lagu magacaabo kalamanta ee ku yaalla koonfurta dalkaasi oo iyaduo ah goob xeeba waxaa lagu soo waramayaa in dhulgariirkaasi quwadiisu ay dhan tahay shan dhibiic shan maanigtiid iyada oo ilaayo hadda ay jirin cid sheegaysa wax dhimasho iyo dhaaw xalisa oo uu sababay dhulgariirkaasi ku dhiftay dalka gareegta raadiyoga lagu magacaabo ervi afriik barta oo internet-ka ku leeyahay ee warbixin lagu daabacay oo aan soo xiginay ayaa ku waramaysa in uu heshiis eedhex maray ee dowladda dalkaasi ee faransiiska iyo sidoo kale ee dowladda ee dalkaasi shiinaha kulan qaatay afar maalmo oo dhex maray madaxda dalka shiinaha iyo ra-iisal wasaaraha dalka faransiiska eduard philip ayaa kusoo gabagabaysmay heshiis er dhex maray oo isagu ah heshiis labageysooda ay isla gaadheen dowladda dalka faransiiska iyo dowladda dalka shiinaha waxaa amuuraha u waaweyn ee heshiisyada ay isla gaadheen ka mid ah heshiisyo ku aadan dhinaca dhuuniga iyo sidoo kale heshiisya ku aadan teknolojiyadda iyo horumarka iyo sidoo kale amuuro la xidhiidho dhinaca deegaanka waxaa warbixintu ay dhigaysaa ugu horeynba in dowladda dalka shinu <laughs> ay ka qaaday cunuqabatayn ay iyadu saartay waaxda amba sidoo kale ee amuuraha ku aadan hidibka lo-da <laughs> ee dalka faransiisku u dhoofiya caalamka <laughs> <laughs> haddii aansuurtaana taariikhdaasi waxaa xusid mudan in caalamka muddo laga joogo labaatan sana in ku dhow arintaasi ay ka qaraxday dalka ingiriiska oo isagu ahaa dalka inta u badan hilibka lo-da u dhoofiya caalamka ayaa waxaa ka qaraxay sanadkii aaqoiyo li iyo sagaahankii xanuunkii ka dhashay hilibka lo-da taasina waxay keentay in caalamku arintaasi uu go'doomiyo dowlada shiinaha ayaa iyo ka manuucday dalkeyga inuu soo gaadho hilibka lo-da ee laga soo dhoofiya dalka faransiiska ugu horeynba heshiisyada laysla gaadhay ayaa waxay meel marinayaan in hilibka locda ee faransiiska loo dhoofi karo dalkaasi ee shiinaha oo la ysla gaadhay waxaa sidoo kale heshiisyada laisla garta ay ka midka tahay in dowladda shiinuhu ay gadato dayuuradaha lagu waxeeyo dalkaasi oo iyaka heshiis aad u ballaadhan waaxdaasi laga gaadhay waxaa isla soo qaadeen sidoo kale xidhiidhka u dhexeeya faransiiska iyo dalka shiinaha iyo amuuro kale oo arrintaasi la xidhiidha waxaa nuxurka warkan uu joogsanayaa dalka shiinaha iyo faransiiska ayaa heshiisyo dhowr ah oo door ah isla gaadhay wargeyska lagu magacaabo lorion lesur ayaa isaguna maqaal uu ka qoray ee bariga dhexe waxauu wargeyska ku waramaya in ciidamada ee dalkaasi ee suuriya ee madaxweyne bashaar al asad ay qodha ka jareen ee toddobaatan kooxa iyo kah nidhaahde e ciidamada ee dalkaasi ee suuriya oo gacan ka helaya ee dowlada dalkaasi eruushanku waxaa lagu soo waramayaa in ay qudha ka jareen ee toddobaatan ee kamid a kooxaha kasoo horjeeda dalka suuriya toddobaatan jabhadaha ka dagaalama koonfurta dalka suuriya ayaa qudha lagaga jaray ciidamada dalka suuriya oo gacan ka helaya ciidamada dalka ruushka ee waaxda cirka ayaa waxaa lagu soo waramaya in dagaal ay ku ekyeyeen kooxahaasi oo ku sugnaa koonfurta dalka suuriya si rasmi ah ayaa waxaa loo shaaciyey in toddobaatan jabhadaha ka mid ah jabhadaha yaraada ka dagaalama dalka suuriya qudhan lagaga jaray warkaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka difaaca ee dalka ruushka oo amuurtaasi war ka bixiyey wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda aba ciidamada daacadow ah dowladda dalka suuriya ee madaxa ka yahay bashar al asad oo gacan ka helaya ciidamada cirka ee dalkaasi ay duqeymo ku ekeeyeen toddobaatan jabhada ana ay qudha kaga jareen arintaasi ayaa waxay qayb ka tahay hindisaha dowladda dalka suuriya ee ku aadan in ay dhammaanba cidhib tirto kooxaha ka soo hor jeeda ee ayagoo ka dagaalama qaar ka mid ah dalkaasi arintaasi waxa ay noqonaysaa sidoo kalete mid iyadu ka marag furaysa faragelinta iyo weliba doorka muhiimka ee dawladda ruushku ay ka qaadanayso dagaalka ka socda dalkaasi suuriya waxaa xusid muda dalka suuriya dagaal ayaa ka qarxay tan iyo sanadkii labadii kun iyo kow iyo tobankii kadib ismari waa dhex maray dowladda iyo sidoo kale koxaha macaaradka oo markii damba qaarkood ay isku badiyeen koxa hubaysan oo ka dagaalama dalkaasi adduunka ayaa la kala saftay suuriya iyo sidoo kale koxaha ka soo horjeeda sida dalalka adduunka ugu tuka waaweyn ee maraykanka iyo ruushka amuuraha si ayaa waxaay maanta lagu soo waramayaa in toddobaatan jibhado ah qudha lagaga jaray qodobka abanaxurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa ciidamada daacado a ad dalka rdaacadoa dowladda ad dalka suuriya oo gacan ka helaya ciidamada cirka ee dalka ruushka ayaa toddobaatan jibhado ah qudha kaga jaray koonfurta dalka suuriya <amor> -eh kusii socono wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyeyay qoreen waxaan u gudbeynaa xubintii ee dhinaca sbortiga wargeysya badan oo kasoo baxa ee caalamka ayaa iyagu waxay si balaaran ee wax uga qoreen ciyaarihii ugu dambeeyey ee kuubka ecaalamka ciyaarahaasi ayaa kale ah ee ciyaarta dhex martay dalkaasi jaban iyo sidoo kale ee xulka dalkaasi ee senegal iyada oo ay labadaasi xul ay kaladhaliyeen ee laba iyo labo halkaasina ay barbardhac ay ku yimaadeen halka dhinaca kale ay ciyaartaasi ay iskaga horyimaadeen ee ood ela ua kooxda dalkaasi ee olombi iyo sidoo kale ulka dalkaasi ee bolon oo xulka dalkaasi colombi uu kaga reeyey saddex iyo ibir ee xulka dalkaasi ee bolon haddaba sidii barnaamijkeenaba caadadaynoo ahayd waxaan isku dayenaa in aan uh, si aan faahfaahin uga helo ciyaarahaasi eesidaa ay ugu dhaceen wariyayaal ka tirsan ee telefishinka uh, ert d oo uu uh, uh, kamid yahay uh, uh, mahamed maxamuud uh, saciid uh, usto uh, oo isagu aan uh, isku dayano uh, inuu -bal uh, si ballaadan ciyaarahaasi uh, habkii ay u qabsoomeen iyo uh, uh, sidaa ay u dhaceen uh, waktigii e uh, sagaashanka miride ciyaarahaasi ee socdeen inuu si uh, so uh, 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 ballaadan uh, in noogu iftiimiyo annaga iyo bulshadaba habeen wanaagsan e habeen wanaagsan habeen wanaagsan n weriye kusoo dhawo barnaamiska weriye waano weriye maxamed maxamuud siciid ustow waxaad kamid tahay warieyaasha iyo kua qaabilsan dhinaca sportiga telefishon krt d bal waxaad si guud ee noogu iftiimisaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee kuubka caalamka ee qabsoomay ee bal sida ay u dhaceen iyo jawiga guud iyo esidaa ay kooxahaasi ay u kala gulaysteen kolley naasir waa sida aada sheegta saaxiib kolley maanta ahaan waxaa la galay waa wareegyadii wareeggii saddexaad ayaa loo gudbay koobkan caalamka ee ka socda dalkaasi ruushka

waayo haddii hey, laga badiyo senegal lix dhibcood ayay ulka qaran dalka colombia oo ciyaarta sadexaada ee kama dambeynta ay wada ciyaari doonaan kolleyba haddii aan kasoo jeedno qaaradan africa waxau rajeynanaa xulka qaran ee dalka senegal in ay guul in ay gaarhaan ayaan rajeynanaa haddii ebaaahda nro haddii ay dhacdo xulka ee dalkaasi senegal in laga guuleysto ciyaartaasi e ma u muuqataa ee mid ay gudbi karto dalkaasi senegal

waxa aad tilmaamtay amaba say ciyaaruhu u dhaceen in xulka dalkaasi colomby ay horey uga soo reysay amaba ay uga soo guuleystay xulka dalkaasi eejaban ma lays odran karaa xulka dalka jaban oo dalkaasi senegal uu barbardhac la baxay oo isagoo horey uga soo guulaystay in u ay dhacdo inay dalkaasi senegal ay ka awood waynaato oo ay halkaasi kaga guulaysato

sida ballaadhan ee annaga iyo bulshadaba aada noogu iftiimisay ee ciyaarihii ugu dambeeyey ee kuubka caalamka haddii aan ugudbno ha ka gudubno xubintaasi dhinaca isboortig waxaan u gudbaynaa wargeesyada degmada iyo dolalka jaark wakaaladda wararka u fidisa dalka soomaaliya ee soona ayaa warbixin ay soo saartay wakaaladdu waxa ay ku waramaysaa in madaxweynaha dalkaasi ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi eefarmaajo uu dhambaal hambalyo eu diray madaxweynaha ee dalkaasi ee turkiga rajib thayib erdogan oo ku guuleystay doorashadii eemadaxtinimo ee ka qabsoontay ee dalkiisa udosidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo kusimaha ra-iisal wasaaraha ahne ra-isal wasaare kuxigeenka ee dalkaasi e soomaaliya mudane mahdi maxamed guleed ayaa sidoo kale hambalyo u diray madaxweyneha eturkiga oo mar kale isagoo ku guuleystay edoorashadii ka dhacday ee dalkiisa codadka in ka badan eeboqol kiiba shan iyo sagaashan oo ilaa iyo hadda la tariyey ayaa uu ku guuleystay madaxweyne rasib dayeb ee erdogan waxaana uu helay ee boqolkiiba ee saddex iyo konton taasi oo iyadu ah eesi hordhaca ee ka dhigan in uu ku guuleystay eejegada ee madaxtinimo ee dalkaasi ee turkiga iyada oo natiijada ee rasmiga ah ay ku dhawaaqi doonaan ee guddiga ee doorashooyinka ee dalkaasi ee turkiga ee qaar ka mid a ee madaxda caalamka ayaa sidoo kale hambalyo u diray ee madaxweynaha ee dib loo soo doortay ee dalkaasi ee turkiga mudane eerajeb ethayib erdogan waxaana madaxdaasi u horeysay oo hambalyada u diray amiirka ee dalkaasi ee qadar ee sheekh tamiim ee binxamed e shacabka dalka turkiga ayaa iyaku bilaabay dalbaaddegyo iyau ay ku soo dhoweynayaan guusha taariikhiga ee uu gaadiyey eehogaamiyaha ee dalkaasi ee turkiga mudane ee rajeb tayib erdogan doorashadan ayaa ka dhacday eedalkaasi turkiga ayaa waxaa ku tartamayey lix musharax oo mid kamid a musharaxyadaasi ay ahayd ee ruux ee haweeneya taasi oo ka dhigan mid guul taariikhiya oo uu soo hooyey eemadaxweynaha edalkaasi ee turkiga codbixinta doorashada madaxtinimo E, iyo etan ebaarlamaaniga ee ka dhacday dalkaasi turkiga waxa cododkooga ee ka dhiibtay lix iyo konton ee malyuun oo ah ee dadka dalkaasi ee turkiga ee ku dhaqan sidaasina waxaa sheegtay ee guddiga ee doorashada ee dalkaasi doorashadan ayaa iyadu waxaa ay ka turjumaysaa edimuqraadiyadda iyo ammaanka iyo sidoo kale iyo eehabsamisocodka ka jira ee dalkaasi ee turkiga waxaana ee dhammaan ba ay qaar kamid a dalalka caalamku ay hambalyo gaadhsiiyeen madaxweynaha dib loo soo doortay ee dalalkaasi ee turkiga haddii aan intaasi aan kaga gudubno wargeysyadii dalalka dalalka jaarka iyo sidoo kale eedegmada waxaan u gudbeynaa qeybtii eeqormada haddaba qormada aan maanta idin hayno ayaa ah qormo aada u xiiso badan E, qormadan ayaa iyadu waxaa ay ka turjumaysaa amaba ay ka waramaysaa ee munaasibaddii e, lagu xusayey ee xuska ee sanadguuraha ee koob iyo afartanaad ee ciidamada ee booliska ee munaasibadaasi oo saaka iyadu ka qabsoontay ee xerada idiris ee faarax abane ee ku taalla ee degaanka demda degmada eenagaadh e, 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 e munaasibadaasi ayaa ahayd ee munaasibad run ahaantii aad u ballaadhnayd ee qormo aan ka soo diyaarinana la socod wanaagsan barnaamidjka war iyo waane ee maanta waxaan kaga warramaynaa sanadguraaga koob iyo afartanaad ee ciidamada booliska qaranka munaasibad si hersaraa loo soo agaasimyey ayaa maanta ka qabsoomtay xerada akaademiga idriis faarax abane ee ku taalla nagaadh qaybaha kala duwan ee cutubyada ciidamada booliska oo iskugu jiray rag iyo haweenba ayaa saakaa subaxii horeba u joogsaday safaf iyo ka oo ku labisan dariys aad u qurux badan hortaba waxaa goobta u dalbaaddagu ka qabsoomayay soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha xasan cumar maxamed waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee ciidamada booliska kolonel cabdilaahi cabdifaarax kadib waxaa goobtaasi akaademiga idiris faarax abane soo gaadhay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda cabdulqaadir kaamil maxamed waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha oo u barbar taagnaa agaasimaha guud ee ciidamada booliska وأنا رئيس الوزراء أو أيوه وزير كارمها جدها يا كولونيل عبد الله عبد الفرح أي سلام من قدمنا رئيس الوزراء هاي وزير كاري ماها قدها يا قاسي ماها قد عدم دا بوليس كو وها إسلام شرف كقاتين عطبيا دا كل عدمة عدم دا بوليس كا إيه قبطاسي كو سبنا وعينا صهر مرين قبي هامبا عدم دا بوليس كا إيه قبطاسي تحنا أو أجوغي سفف روح بدن وهاينا دجين أبا تعالى دالك وحسوستو هل يدي أشهيد قرنك وعيش على الله وعلى الله اللهم الله تحرمنا ولا تقتلنا بعده فاتح لهم waxaa munaasibadaasi ballaadhan ee xuska kob yo afartan guuraaga u joogay xubnaha golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida genaral zakhariya sheekh ibrahim madaxa amniga qaranka xasan saciid kheyrre iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka sida ghandarmariga ilaalada jamhuuriga iyo ilaalada xeebaha waxaa kadib mas-uuliyiintu <mazool> ay e galeen hoolka weyn ee amfitiyaatarka ee ku dhex yaalla akaademiga idris faarax abane waxaana la daawadsiiyey muuqaallo ka warramaya waxqabadka muuqda ee ciidamada booliska oo ah mid kaalin weyn kaga jira horumarka dalka iyo nabadda ka jirta jamhuuriyadda jabuuti waxaana halkaasi khudbado كدب كسو جدي رئيس الوزراء الجمهورية مدنى عبد القادر كامل محمد يو وزير كريمة حسن عمر محمد يا جاسمة جود عيد مضى بوليس كا الله عبد فرح وحين جبهان تود با حسين دور كمقدا كاي ودان عيد مضى بوليس كا ka dib waxaa bilaabmay dalbaadegga militari ee cutubiyada kala duwane ciidamada booliska dalbaadegaasi ama defiligaasi ayaa ahaa mid si qurux badan ay u mareen ciidamada boolisku kaasi oo ay bishan juan oo dhan ka soo shaqaynayeen qurux badnaa qaabka habaysan ee ay dalbaadega u mareen ciidamada booliisku waxa iyaku geestooda dalbaadegaasi milateri ka qayb qaatay qaybta bifad booliis ama gabdhaha ciidamada booliiska oo iyakuna si qurux badan u maray dalbaadegaasi waxaa xusid mudan in haweenka ku jira ciidamada booliisku ay kaalin muuqda kaga jiraan hanaqaadka ciidamada booliiska guud ahaan ciidamada booliska ayaa soo gebagebayey dalbaaddegga milateri oo si weyn loogu bogay intaasi kadib waxaa loo sameeyey mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa ee ka soo qayb qaatay munaasibadda kobiyo afartan guraaga ciidamada booliska qureec sharafeed ay soo qabanqaabiyeen agaasimka ciidamada booliska oo soo afjaray munaasibaddaasi qiimaha badnayd wadaba isku <ip> <fu> geeyo sannad <sets> guraha kobyo afartanaad ee ciidammada booliiska ayaa si wanaagsan u qabsoomay waxaana muuqata oo maragmadoon ah hawsha culus ee ay qaranka u hayaan ciidammada booliiska waxaana hambalyo <sets> u daraynaa xuska ciidamada booliiska awgeed gebihaanba ciidamada booliiska ee dalkao dhanadkauiaanee aanidinka soodyiy ee munaasibadaasi ee xuska ee sanad guraha koob iyo afartanaad ee kasoo wareegey asaaskii ciidamada ee booliska ee xuskaasi oo ka dhacay sida aad arkaysaanba ee xeradaasi aad ka u quruxda badan ee iyadu e gebi ahaanba ay ku beeran yihiin ee dirtu oo ah xerada idiris ee faarah ee cabane hadaba e waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira agaasimaha guud ee ciidamada booliska

E waa munaasabadaasi aadka u quruxda badan oo ah e munaasibaddii eeloogu tala galay ein lagu xuso esanad gurihii koob iyo afartanaad eexilligii la asaasay ee ciidamada ee booliska oo iyadu ah ee run ahaantii emid aad u qurux badan oo jawiga guud ay ku dhacday ee munaasabadaasi iyada oo lagu gujiro ee i bisha juwaan oo ee bil xagaaya oo e runahaantii aada u kulol waxa ay halkaasi ka muuqata in xerada ee ciidamada booliska io dalis faarax cabane ay tahay run ahaantii ee xoro ee aada u qurux badan habeen wanaagsan colonel cabdilaahi cabdi arax ku soo dhawo barnaamijka warya waano onel cabdilaahi cabdi faarax munaasibad aada u qurux badan ayaa maanta ka qabsoontay xerada idris faarax cabane ee munaasibadaasi oo ah munaasibad aada muddo e dhowr si ad biloodaba aad isku diyaarineyseen esidii ay sida ugu quruxda badan ugu dhici lahayd iyada oo run ahaantii ay ka turjumayso sawiradaasi iyo runahaantii sida ay u dhaacday inay ahayd mid aad u qurux badan adiga oo munaasibadan ka faaideysanaya halkan yaa aadauga daraysaa hambalyo iyo salaan intaba waad maadsantii orta fursada wanaagshana siisan maanta waa ciiddii maxaan ku dhahaay boliska qaranka waxaa ugu horeysa orta aan jeclaa inaan mahad gaara u celiyo madaxweynaha dalkeena ismail xaaji ismaiil umar gele iyo ooyadiisa walaashi harrca maxamuud xayd

waxaa kaloon ku darayaa ilaahay iya kana inta uu ka soo goyey awlaadiisa iya kana kula kaaba ilahey inu ga dhigo iyo intii kale kukaaliyaba dulahaan waxaan alkaa hambalyo uga diri umadda rejibut o dhan anu ka faa'idaya fursadaasi gaar ahaanna waxaan ugu darayaa hambalyo ciidanka aan aabaha kaahay iyo iidanka qaranka booliska qaranka

intaan eebbo waxaan uga baryaa jannadii inuu ka waraabiyo dambigogana dhaafo intuu ka tegay annakana samar iimaan naga siiyo way tahay colonel cabdilaahi cabdi faarax maanta waxaa xuseen sanad gurihii koob yo afartanaad ee asaaska ciidanka booliiska qaranka waxaa ka muuqdaa muuqaaladana soo gaadrhaye sidoo kale wararka aan ku hayno in horumar aada u ballaadhan booliiska qaranka jabuuti oo ku tallaabsaday haddaba maxaa idi qorshaysan oo mustaqbalka aada rabtiin in aada booliiska iyo qaranka booliiskaba aada gaadsiisiin waxaa weeyaan nsrawat marka uga horaysaa ciidanka booliisku waa ciidan la jalan qaadaa ciidamada kale booliiska adunida hadda jirna dadaal ugu jira sidii hawshii loo egmaday uu u gudan lahaa taasi dee waxay keentaa had iya jeer in raacco loogu jiro sidii aan hawlahan noo dhibi aanu hirgelina si fiixan taasoo keenta in mashaariic badan maxlaha jeer aan qorshaha dhirsanno in badan ay fursho sinar kastaba intaa sinankaan noo ful waydana waxay u ful waydaa aan s weydinno iyo intii kale naga dhinnayd oo iyadana alkaa aan ka siiwanno

waa hagaag hirga waaa ami dalkeenu xuduudda w kuaa laga soo galo boosaai waa kmid lo cad galile kalafi hore waanak u waana lo cadd galile waaa ugu hadhaaa kalafi oo meel adag oo waliba maaan aad u kulolah oo absat ku dhibaat abtay maanta waxaan kadhisnay guryo dhagaxa oo hagogii uwaxaynay

waa hagaag colonel cabdilaahi cabdi faarax run ahaantii si ballaadhan ayaaaan kaaga mahad celinaynaa eesida aada uga soo qeyb gashay barnaamijka war iyo wano waxaanan dhammaantiin baa annagoo ku hadlaynaa magaca bahda barnaamijka war iyo waano aan idiin leenahay hambalyo sanadguro ee wanaagsan waxaanan idin rajeynaynaa in uu ebo idinku simo ambaba idinku garab galo horumarka balaaran ee aada ugu jirtaan amniga guud ee caasimada iyo wax walba oo isagu la halmaala koruqaadida qaranka iyo jamhuuriyadda ejabuuti khadiirgeeay hadaad si kooban aan u korxadino warysigaas maakanaasiro ugu horeynba haddaan ku horeyno ciidamada booliisku taarikaan haddaan arintaasi aan daba qaadno waxay yihiin xoogaga yar ee la asaasay ka hor intaan canagka qaadan

ku geeriyooday inuu eeba jannadii ilaahay ka waraabiyo cidda kaleeta ee dhibaataysan aba buugtaa <coughs> ee booliiska ka midana in eeba caafiyo ee waa murtida guud ee aanka arintaasi aan ka iftiminan ashro ewe hagaag e khadiir geeda aye ee runhaantii si ballaadhan ayaa aan kuugu mahad celinayaa ee sida aada E, uga soo koobtay amaba aada noogu iftiimisay amaba aada e, e, u soo korxaadisay waraysigaasi ee ballaadhan ee uu ina siiyey agaasimaha guud ee ciidamada ee booliska colonel cabdilaahi ee cabdi faarax aada iyo aada ayaad u mahadsantahay sidaad noogala qayb qaatay barnaamia waa hagaag ee waxaas wahaa ee waa koloneed cabdillahi cabdi faarax isagu mareysigaasi ee ballaarhan ee si ballaarhan ee u dul maray iyada oo aan lagu soo koobi karin ee barnaamijkeenan ee war iyo waano ee waxqabadka ee uu hirgeliyey ee muddadaasi ee boliska ee qaran ee oo isagu n howl aada u ballaarhan u haya dalka iyada oo howshaasi ugu idmaday madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ee mudane ismaaciil cumar geele oo isagu mar walba hiel iyo hooba ee la garab taagan waa sidaa uu sheegay iyo sidoo kale marwoda koobaad ee dalka marwo khadra maxamuud oo xayd oo iyoku hiel weyn ay u hayaan ciidamada ee boolisku oo iyoku waxqabad ee muuqda ee ku tallaabsaday haddii ay noqoto xeryaha ay ku leeyihiin caasimadda ee jabuuti oo xerada haddii aada gaadho ee lagu magacaabo idiris faarax abane run ahaantii ay tahay ee oro aada isuranayso ee xeradani kuma taallo ee dal xeeba oo waxa ay ka muuqda in ay ka beera yihiin ee dhir aada u fara badan oo iskugu jirta mid midhabixiso oo la cuno iyo mid kale oo la harsado run ahaantii ee bilicdaasi aadka u qurux badan waxaan uga <laughs> mahad celineynaa iyadoo aan loobeynaa ciidamada booliisku hawsha ay ka hayaan caasimadda djabuuti haddii ay noqoto ee midda bilicda iyo sidoo kale ee midda ee dhirta lagu beerayo ee waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan ee wax walba oo ay ciidamada ee booliisku ay ka hayaan عاصمة جيبوتي جبي هان تود هاي السنة جورو إيه ونحسن هذه أن أصير دافنو قيف تكلم إيه إنه هذا البرنامج كنا وقيف تي قدرته إرضا ده هيك سوري البرنامج كنا ما صنعت هنا سر إبراهيم نمعي كبير فائدة إن حن برسين وقصص عن إن هذه أن كقصور دافنو إن قيف تي أحيد قرمة جينا لبعض هذا بوح ما تصير جارة أصوات قادة إن فائدة ده إن حن برسنت aaluhu geedkan aalaha haddaba aaluhu waxtar caafimaad ayuu inoo sidaa maalintii shalay daawaday haddii aada kusoo daawatay badda iyo waxtarka ay noo xambaarsan tahay maanta aalaha faa-iidada uu kuu sido qormadiaan ka diyaarinay han daawano waxaan maanta ka hadlaynaa geedka aala sonkorka ay dadku u yaqaanien iyo waxtarkiisa geedkan aaluhu waa caws cagaaran waana ilaha ugu muhiimsan ee sonkorta dhab ahaantii aalaha waxaa ka buuxa nafaqooyin iyo fiitamiino badan oo wax ku ool u ah jirhka una wanaagsan caafimaadka sidoo kale aaluhu wuxuu u fiican yahay bukaanka qaba cudurka macaanka waxaana ku jira sonkor dabiici ah oo ka ilaalisa inuu kor u kaco heerka sonkorta dhiigga waana inay u isticmaalaan si dhexdhexaad ah cabitaanka sharaabka laga sameeyo aalaha waxay kaa caawinayaan la dagaalanka afekthinka iyo kor uqaadidda habka difaaca jidka aaluhu waa mid u wanaagsan caafimaadka beerka iyo keliyaha waxaana loo tixgeliyaa gaar ahaan wax kaqabashada dhibaatooyinka la xidhiidha caloosha iyo maaraynta miisaanka waxaana intaa u dheer in aaluhu ka difaaco suuska ilkaha iyo daaweynta dhun xanuunka guuda ahaan aalaha waxtarkiisa ma soo koobi karayno ee waxa muhiim ah inaan ka faa-iideysano waxtarka caafimaad u noo leeyahaywaa xubintaasi iyadu ka waramaysa qudaarta iyo lhad ee nasiro aaluhu d wuuu kamid yahay nimcooyinka eebnu sida gaarka noogu galaday hadbase haatee aaluhu waktiyo hore dalkeena waa laga arki jiray ambase si balaahanayaa looga isticmaali jiray watiyada dambe gabaabsi ayay ku noqotay balse faaiid caafimaad anoo xambaarsan yahay waxtar dheeraad ah ayuu jirkeena uleeyahay nafaqooyinkalagadisan ayu leyaha keliya in asaga un la cuna maaha sidoo kale waaa laga samaystaa sharaab إن إن الله قد توجفته شراب ولا رد قدوة سدوا كله فإيدوين كل جديس أيوليها قابب كل دوا النوى استعمال عليها وحنا ليها وحتر عاف ماذا دبع وح وحتر نور إن كفا يدوس إن سدوا كله إن الناس رو عليها لقسم بيو سكرتا سكرتا سواء إن نوع النوى أي شراب نقطة يهدي أي نقطة بعنوين كل جديس وح مه إن waa hagaag ee roda daahir waan kaaga mahad celineynaa ee sidaad noogala qeyb qaaatay barnaamijka gebi ahaanba ee barnaamijkeeni war iyo waanow intaasi ayaa uu ku idir yahay ee tan iyo intaan maalinta berri barnaamijkani barnaamij la mida aan ku kulmi doono waxaan gebi ahaantiinba idinkaga tegeynaa nabad gelyo iyo ammaano allah